Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, haatanna ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee la filayo in dib ay u dhacaan, maadaama la sheegay in gudoomka baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u dhigeen soo gudbinta iyo qorshayaasha loogu talagalay doorashada ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Gudoomiye Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa carrabka ku adkeeyey in ay ka digayaan wax kasta iyo si kasta oo dib loogu dhigi karo doorashooyinka qaranka ee dalka Soomaaliya, taasi oo lagu waday in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, balse hadda wararka soo dhacaya ay sheegayaan in la qorsheynayo in doorashadaasi dib loo dhigo. Madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay madaxda qaranka iyo baarlamaanka Soomaaliya in muddo xileedkooda aysan waxba ku darsanin haddii ay taas ku dhaqaaqaan cawaaqib kasta oo ka dhasha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedu ay qaadan doonaan. Waxaan aad uga xumahay in hoggaanka baarlamaanka uu muddo bil ah dib u dhigay hadal jeedinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku muddaysnayd in 27-da bishan oo maanta ah ay hor yimaadaan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, taasi oo gudoonka baarlamaanku ay sheegeen in dib loo dhigay muddo bil ah. Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa tallaabadaasi muddada bisha ah dib loogu dhigay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid baarlamaanka dastuurka u yaala baalmarsan, waxaana uu ku baaqay in mar walba laga fogaado dhibaatooyinka waxa keenaya iyo in loo hoggaansami waayo dastuurka qaranka. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen in ay mas-uuliyadooda sida loogu talagalay u gutaan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wixii hadda ka dambeeya ay dalka iyo dadkaba u diyaariyaan sida doorashadu xilligeedii ugu dhici lahayd.